maayarka gibley iyo xubnaha ka tirsan golaha deegaanka gibley iyo waliba xogayaha dawladda hoose ee gibley ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo ay dawladda hoose ee gibley ka hirgelinayso magaalada gibley iyo degmooyinka hoos yimaada mashaariicahaasi oo ay ka mid ahaayeen ballaarin lagu sameeyey xarunta dawladda hoose ee magaalada gibley dhismaha foo ku yaala xarunta dawladda hoose laba fasal oo laga hirgeliyey tuulada laamalooshka garoon casri ah oo laga hirgelinayo magaalada gibley oo loogu magacdaray mooy faarax dhismaha saldhig boolis laga dhisaayo magaalada kalabeyd dugsiga hilacweyne oo la dhammaystiray saliimad lagu soo kordhiyey degmada gibley kaawaanka xoolaha lagu qalo ee magaaladaasi arabsiyo dhismaha xarunta naaw ee degmada agabar dhammaanba mashaariicahaasi ay hirgelinaysay dawladda hoose ee magaaladani gibley mas-uuliyiintaasi degmada gibley oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicahani ayaa waxaa yidhaaheen gabeynana kormeer golaha deegaanka gibley iyo xoogayaha fulinta dawladda hoose ay saaka ku sameynaya mashaariicaha iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ay gacanta ku hayaan waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dawladda hoose waddo waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani 8 ku yahay 8 mashruuc oy dawladda hoose fulinayso oo 4 mashruuco ka midi yihiin mashaariicihii aan qabyada kula wareegnay oon dhammaystirnay 4 mashruucna ay yihiin mashaariicaha ku jiray qorshaha 2015 inay dhammaystirno 8 mashruucba dhammaantood way dhammaystiran yihiin marka laga reebo 2-3 gebageba ku dhowo ranjigii iyo xaalxaalka u dhimay waanu rajaynay inaan dhowaan xadhigga ka jari doono kawaanka aan runtii aan ku soo gebagabeyna arabsiyo ilaahay been subxaanahu watacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro galay oo dhowaanna gowracii lagu bilaabi doono insha allah waxaanu ka duulanay muddada kooban aan xilka joogay 8 bilood ah 3 qodob baanu runtii ka duulanay haddaan nahay guddida fulinta iyo golaha deegaanka 3 qodob qodobka u horeeya wuxuu ahaa saanu u bixin lahayn deyntii golaha deegaanka runtii aan xilka kula wareegay oo ahayd deyn dadweynaha ka maqan oo markii aanu bixinay runtii meherada xidhnaa ay shacabkii u furmeen ilaahay baan uga mahad celinaynaa inay noo suuro gashay qodobka 2aad inuu ka duulanay wuxuu ahaa inaanu hagaajino sistamka dawladda hoose iyo golaha deegaanku ay ugu adeegayaan dadweynahooda safarkeennaasi oo markii ugu horreysa ka bilowmay ballaarintii iyo dibudhis lagu sameeyey xarunta dawladda hoose ee degmada gibley iyo foog aan ka dhisnay ee dawladda hoose ee degmada gibley ayaanu ka bilownay kormeerkeenna waxaynu ugu xigay laamalooshka oo aan ka dhisnay 2 fasal iyo xafiis oo loo dhisay dugsi halkaasa ay caruurta ku dhiganayeen waabab waynu soo marnay waxaynu ugu xigay kormeerka ugu marnay garoonkii kubadda cagta ee Mo Farax Stadium ee laga hirgeliyey degmada gibley oo isaguna socday shaqadiina socotay rugleedina garaacaysay halka uu marayo garoonkaasi oo ah garoon ay ku baxayso lacag aad u fara badan ilaa $2,560 ayaa ku baxaya garoonkaasi kalabeyrka oonu ku hirgelinay saldhig boliis oo ay dhisaysa dawladda hoose ee degmada gibley oo isaguna gebagabo ku dhowaa waanu kormeer ku soo marnay halkan aanu soo aragnay halku marayay heerku u socday mashruucii kale aanu soo marnay oo ahaa dugsiga hilacweyne oo isagana 2 fasal oo dhammaaday ee dawladda hoose ee degmada gibley ka hirgelisay waxa kaloo inoogu xigay saliimada weyn ee xagga sare ee magaalada aan ka dhisnay oo iyaduna gebage dhammaatay ayaanu kormeer ku soo marnay magaalada waxa kaloo noo haarsan hal sariibad oo kale oona haddii la ydhaha mustaqbalka ku dari doono kawaanka arabsiyo oo isagana ay dawladda hoose ee gibley hirgelisay oo gebagabo ku dhow oo arkaysana heerku marayo hal mashruuc oo kale oo isaguna ku socda degmada agabar isagana ma gaarin oo ah xafiiskii ururka naaw ay dawladda hoose ee degmada gibley ay u dhisayso waxaanu maanta halkan u nimid inaanu dadweynaha tusno inuu maanta iskuulkii dhammaystiray maamulka maanta jooga habeen dhaweyd anagoo meel maraya ayaa markaa ayuu nin odayla kaftamay kolkaasu yuuri maanaan arag odayaal idin haysta xildhibaana idin haysta idinkoo miidiyaha wax ka sheegay wax qabad badan oo muuqdana maalkan war sidee waxu jiraan sidee waxu jireen baanu markaa maanta ayaanu ka jawaabaynaa waxaanu maanta kormeerkani ku daaran yahay muddadii iminka u dambaysay wixii aanu qabanay haddii qof intuu meel isa soo taago inuu wax ka sheego waxay noqonaysaa dee geedkaasaad istaagi kartaa waxbaad sheegi kartaa laakiin wixii haddayna xaqiiq ahayn waxay noqotaan dhidub run ahaantii waxaan gudanaynaa qodob ka mid ah qodobadii xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayo oo ahaa inaanu mashaariicaha kormeer ku sameyno waxa weeye inta ay socdaan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka fulinta dawladda hoose run ahaantii oo waxa weeyaan dardar gelinaya go-aanadii golaha waxaas dhan waxaa qaban waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka gibley iyo maayarkooga iyo xogayahooga isku duuban waxaana maanta ay dardar geliyey oo suuro geliyey guddiga fulinta ee iminka taagan waa tallaabo aynu hore u qaadnay tallaabooyinka
badan oo kale baa harsan, kuwa kale ee harsan waxay u baahan yihiin garashadu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo, aqoontu inay shaqayso. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Telefishinka Caalamiga ee Star, magaalada Gibley.